السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لباش يا جشو أقد وكل دون أي قزك إيماني سو. نك أوحالي هذا إيهاب الوزين وحاول كتر سنة بالي رمضان هذا صار حماس جارهان مامل كقزة. إسرائيل شلي وحاي شكتي سكول أي دقيان إن أي كدلين أو قزك ويلا. لكن حماس إسلامك كجوابتي هل كني كان وهاي قفكو أها معلومات باني ذكجا هيا. دنا عكلا حماسنا وحاي شكتي إن نك دلين يجنا. وجنرال كترسن ميلتر اسرائيل اسرائيل لو يقرتين الى الدلي نكا وحال اذا ابراهيم برامش قد كوار كتوتا جالا ابراهيم دلكي سمحوها حل نوعا ايوها كسر هذا كو سومالي ميديا صاحب هذا قيمة بضلو كدب مركي جواب وصوب بحيي حالي ان مالنتي احد اهيت هبين كيدي رئيس الوزراء إسرائيل نتنياهو وجواب لجسو جاي كدي مركي حماس وقلاتي إن وضع هذا الله هرب لوسي وضو إسرائيل وحيح جسيد قينته دجال هذا اللي بدأ لنا إسرائيل حماس آد أي أسي حوجي سنين دقد بدجال دقد بدقد كده ما يدجال كقزة وحوها ميت هنتي سيء أتكانة الله بدأ لنا أي دقين يدجال هذا كسيجوه رمانيين ورك ووين كي مانيا لبادا لنا عشيقة شو ذا مركة لقصو تقور باحين تعالم كنت قريان ايانو سوق قادنين نين كان إيهاب الغزين بالها ان حتى ورباحين ترايلة قريزة وحالي ليه هاي إسرائيل وحاي شاكت ان ايدلين مدح سريء وكترسن نين مدح سريء وكترسن حماس لكن ورباحين توحي لها ذا نين كان صح وحاو كترسن مامل كمقالة قزاء لكن ما أهم باليري ما دحضر قصة الرئيسة يا حماس ما أهم باليري سامين وين متكو يالانا يا هب اسمات كإجريتان كحماس واسيدة ورباهين تقول يسو ان لكن محوية هاي نيكا نحوها هاي باليري حلقة ان او أها معركتي ان مامولكا غزة ايو قيبكا غارهان ما ان مانجمنتيجا ايو مامولكا قودهان دقاق ايو لسعودي برتماها اي مقالة قصة لكن ما هين بالنين ان ما ارتي حل وزير قارسيسا هوري مرك وحلك وسري وقاري وحوها وزير كحلين لكن هذا نوح وكتر سنة ان مضحنا ما ارتي ان حماس حماسنا وي قيرتين ان كان دل كيسا او وي شاقان ان كاس او ماشاس او دادكي او كل انتي انو اسكول كل انتي ماي شاقان لكن انو ماشاس رنتي دادكي قزاكا انتي او كغمي ديهاي اي شاقان ان لكن سامين وين أو معنا نين مدح سراء ورقي دي لوقن عين لها شعبك إن إسرائيل ما أهم بيليه ورباين إسرائيل حتى قريسو لنا عكالي إسرائيل وحيابها أي سميسي إسرائيل شالي وحكام بدهيد وحيدو قيسي حارون وين أو يو إنك أوليه قاران هاي أدى إن يو إنك أقابل سن معاونة فلسطينيين تألو يقان يو إن أروى هاد كواتر كيدي دو قيسة باليري تاسو يو انكور إسرائيل وغو إيدينا دو قين سكولة إيو ميلا هاي أداها إيو ميلا شعبك لغو عاوي كامم إيو هيروين ددوين إيو إنا دو قين إيسا أمبال الشيغي دقالك إيسا معنا توس أغلينين سيكستا نقطة إسرائيل قده هادنا وحا كعصن ودادكو أي لخيلي يان إن إسرائيليين تا إن وضا هاد الله دل ددجيو سيدادكو يلوسو داي مارك رئيس الوزراء إسرائيل هادي اللي سو ساري حجوينة او اي كامي تهي برامش هورانا انكو شاكناي ده اي مارتي حبا جوجين رسمي بوليجد يالوغو ريونين مدحويناها اسرائيل محولية مارك هرزاك هرزاك وحولية هاي اساك هرزاك بالله وحولية هاي شعبك ماجورتيغا اسرائيليين توحي او اييان او اي ربان ان حبا جوجين لقارو او دقال كان او كجوكسدو حالدو ماركي ماري هالكاس مارايسو ورباين إسرائيل ما أنتي مرك ورياب له قريش وحيلين فرانسيسك أو كم دها ودمضة عاوية ملترية هان إذا قال أهم بإسرائيل هذا وحاج أنتي أجلسة كحها لفتي لو يقانو كحها لفتي مر لو يقانو نيك هذا هجامين مذا حكاء حزب جا مكو حزب أسكت مد بدح ذا فجأة قحطي سوغلوتي رنتي نعم مسلمين تقول إنه وجن جيران الشيء جين aya wuxuu macnaha leey leeyeen wuxuu khatar ku yahay in maartay in dhaqaalaha iyo kaalmada Israa'il uga imaanay dhinaca iyo Faransiiska in uu go oo meesha uu ku istaago inkastoo Macron laftirkiisa muddo si horeysay uu sheegay inuu diyaar u yahay sida warbaahinta ay qoreys inuu aqoonsado dowlad Falastiin ay leedahay haddana waxa la qoloyinka laftiga marka warbaahinta maanta waxay qoreysay hadal runtii isna miisaan leh oo oo sheegay jin hoggaamiyaha in leftiga
kooxahaadu ka guuleystay cunsuriyinta wuxuu leeyahay si kastay ahaataba diyaar waxaan u nahay inaan dhisno dowlad madaxweynaha Israa'iil ayaa madaxweynaha Faransiiska ayaa waxa laga rabaa inuu soo magacaabo marka ra'iisul wasaare degdeg ah kana soo qaad qolooyinkan diyaar waxaan u nahay inaan nidaamkii dowladnimada systemki aan gacanta ku qabno la isma dhayn marka Macron markuu ku dhawaaqay snap electionka isma dhayn horta leftiga wuxuu iska ilaalinayay qolooyinkan far right ka asaga waa centerka dhexdhexda waa qolooyinka midig fog uu iska ilaalinayay bidixda fog liis kuma bajirinba laakiin meesha hal mar waxa ka soo dhaxshay qolooyinka la qabsaday way aan qodobkaas marka meesha uga tagno qodob kale waxa jiro ayaga ay soo saareen Hamas warbaahinta Israa'iil ay qortay wuxuu yahay Israa'iil waxa laga dilay nin generala oo la Jalaa Ibrahim balla Jalaa Ibrahim waa nin 25 jir ah la sheegay daraja ahaan inuu gaarsan yahay general commander ciidamada dhan haysteen inuu ahaa koox dhan ciidamo muhiim ah oo kamid ah waliba ciidamada ugu adkaa ee ka dagaalamayay Gaza ayuu kamid ahaa waxaa lagu dilay gaar ahaan koonfurta Gaza lagu dilay Rafah lagu dilay Israa'iil way qirtay ninka in la dilay marka wuxuu ku soo aaday baa la yiri 9 bilood markii ay ka soo wareegtay markii 7 Oktoobar waxaa la dilay 7 Oktoobar ayaa waxay u noqonay way tirsanayeen 9 bilood inuu u buuxsantay weerarka lagu qaaday Israa'iil ee kunku qof dadkii iyaga ay ku sheegeen in lagu dilay ah generalkan dilkiisa markuu wuxuu buuxinayaa tirada ka dhigaya askarta Israa'iil looga dilay Gaza 362 marka waa tiro badan baa la dhahay 9 bil in waa inta hadda macnaa official iyaga ay sheegeen oo rasmi ah loo ogyahay laakiin dhaawaca mararka qaar isbitaalo waxaa loo dhisay baa la yiri dhaawacooda bas aan lagu daaweeyo askarta curiyaanti kuwa ka dhaawacantay marka Netanyahu tan waxay ku keenaysaa baa lahay dood adag generalada laga dilayo ciidamada laga dilayo iyo inta ay ku guuleysteen intay la egtahay madaxda Israa'iil madaxda Hamas inay soo qabtaan iska daay macnaha madaxda ugu weyn ay dilaan waa sida ninkan hadda Ihab al-Uzaini oo kale oo ay sheegeen in maaragtay in ay dileen laakiin ragii kale ee ka badnaa wali waxa la dhahay arintaas ma dhicin dhinaca iyo marka wali xaaladii Lubnaan way cakirantoo ayaga iyo Hezbollah madaxii iskula jiraan qodobadaas markaan meesha ugu gudbo aad u sii hormaraya baa la yiri hubka ay samaysanayaan iyo suuqa ay u helayaan dowladda Turkiga muxuu yahay suuqaas oo Mareykanka xitaa damac uu ka galay barnaamij qeybtis dambaad ku arki doontaa marka horese waxaan rabaa barashada Qur'aanka inaad sakana geliso saaxiibadana aad la wadaagto barashada Qur'aanka Kariimka akhrinta iyo qorista eegada luqadda carabiga iyo qaybaha shariicada Islaamka sida tafsiirka caqiidada Islaamka axaadiista nabiga inay weliba fiqiga waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha telegramka skype-ka iyo weliba whatsapp-ka waxaana ardayda daafaa dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhameystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan hadaba hadii aad tahay weel naxariis badan oo ubadkiisa la rabo inuu ku barbaariyo barashada Qur'aanka Kariimka wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefannada shaashada kaaga muuqda waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan qodobkan waa qodob xiiso leh haddaad maqli jirtay Maraykanka China Ruushka ayaa waxaa loo doonanayaa laga soo iibsadaa hubka casriga diyaaradaha hadda sheekadii way isbedeshay baa la leeyahay warbaahinta Daily News ayaa waxay qortay article aad ii soo jiitay warbaahina kalena way qoreen Maraykanka kasoo baxo reer galbeedka qaybo badan oo kasoo baxa muxuu yahay marka warbixintan Maraykanka ayaa waxaa lagu la taliyay militariga Maraykanka iyo nidaamka dowladda Maraykankaba in ay doontaan diyaarad uu sameeyay Turkiga in ay doontaan oo ay kasoo iibsadaan diyaaradan muhiim bay u tahay baa la yiri Turkiga diyaarada waxaa lahaa Hurjet baa lahaa Turkiga farsameeyo waa diyaarad casri ah oo military waxaa duqoobay baa la yiri diyaaradaha nooc diyaaradaha dagaal kamida oo ciidamada cirka aad runtii wax badan ugu taray baa la yiri oo uu lahaa Maraykanka aging wax dhaha ku dhaca la yiri tusaas qodobkaasa dib uga raacan kartaa marka hay-ad u qaabilsan talooyinka militariga oo Bantingkonka Maraykanka gaashaandhiga
وزارد عشان قاد ولا تلصو إن عسريين تهبك إن هبك دقوبي هبك البدلية كان هذا باهيد الله قبوا حطن تلاك سيسو أي واحد يسوي جديد سبع ليرو وزارد عشان مريكنك إن يدونا تهرجت diyaaradan waa diyaarad casri ah leh diyaaradaha ugu casriyan marka dagaalka laga hadlayo ayay ka mid tahay horey ba waxa looga yaabnaa diyaaradihii maaragtay oo Turkiga ka gadi jiray wadamo badan oo eastiga hadda hadiiba suuqa westiga uu aaday waxa la Turkiga waxay u muuqataa inuu noqonayo awood weyn oo soo baxayso waa wadankii ugu horeey oo muslim ah oo diyaarad uu leeyahay xilliyadan ama hub uu leeyahay Mareykanka uu u soo baxdo door sano ka hor mareekanka ayaa wuxuu diidayay in uu hubka iibiyo in Turkiga waati xitaa mar walba oo Turkiga iyaga isku dhacaan ay cunqabateynta iyo waxyaabaha ugu hanjabeen ay ka mid ahayd diyaaradaha dagaalka inaan laga iibinin Turkiga diyaaradu waxa jiray aad uu daneen jiray mar baan barnaamij ka sameyn doonaa oo mareekanka leeyahay laakiin haddii Turkiga 20 sano 15 sano ugu dambeeyay wuxuu isku tashi wuxuu sameeyay dhaqaale kaliya ma aha isku tashi military ayuu sameeyay aad u xoogan baa leeyahay ha noqod sameynta diyaaradaha in casriyeynteeda waxay aad u yareeyeen baa leeyahay waa arinta aadka ii soo jiidatay waxay aad u yareeyeen baa la farsama ee aqoonta theory-ga oo aqoonta runtii aragtiyada iyo waxyaabaha caadiga waxay badiyeen baa la dhahay aqoonta dhinaca farsamada engineering-ka aad u badiyeen aad waxay Turkiga aan ugu ahaayeen lagu wadamada lagu ixtiraam ka mid ahaayeen markay noqoto dhismaha infrastructure-ka dhismooyinka wadooyinka iyo guriyaha iyo aad ay runtii dadkooda dad ismaa ku xoogan ahaayeen hadda waxay xoog saareen baa lahayd dhinaca military-ga marka Erdogan runtii wuxuu noqday nin wax badan Turkiga kasoo bedelay inta yar u hayay ee meesha Turkiga maanta ay marayso waa milestone baa lagu tilmaamaa macnaa waxay jirtay masaafo aad u weyn in hadda Turkiga uu dhaw diyaaradahan macnaa aging tusas diyaarad la leeyahay Turkiga Mareykanka oo ka duqooday buu rabaa inuu bedelo by 2028 sida warbixinta ay qorayso Mareykanka diyaaradahan hadda uu rabo kuwa in lagu bedelo diyaaradiisoo dhan maan qaybtan hadda rabo inuu iibsado sida miigi oo kala ah ma anfacaysa baa leh wuxuu u baahan yahay in uu helo diyaaradan Turkiga waxaa suurtagal ah Turkiga ilaa hadda confirm ma bixinin oo ma xaqiijinin inuu ka iibinayo in kale wadamada diyaaradaha wadamada qaar ma kala iibsadaan sababtoo ah qalabka inta la kala qaatay aragtida ayaa waxa la sameynayaa diyaaradaadii camal iyo waliba mid ka sii qiimo sarreeyo sidaa darteed macluumaadka diyaaradaas iyo qalabka aad ku sameysay iyo waxyaabaha ayaa la kala ilaashadaa siraha la kala ilaashadaa marka ma ka iibinaya ganacsahan inuu ka iibiyo waa suurtagal marka aad durba asaga si update gareys waxa ka sii bedelo laakiin diyaarada waxa la yiraahdaa diyaarad runtii dagaal oo muhiim u ah Mareykanka inuu iibiyo in hay'adan fadhigeedu yahay New York aad waxay ugu dhiirigelisay wasaaradda gaashaandhiga Mareykanka inay diyaaradaan hesho saaxiibada qiimiga lahow intii niyi la socota iyo inta kalaba Turkiga wuxuu ka mid yahay wadamada NATO ayuu ka mid yahay inkastoo European Union isku ku jirin haddana oo loo diiday Europe inuu galo oo dhaar jar u codsaday haddana wuxuu ka mid yahay wadamada NATO isku dhaw Mareykanka iyo Ingiriiska iyo wadamo badan oo Europe ay ku jiraan ayuu qayb ka yahay haddana waa wadanka labaad ee ugu xoog badan baa leh marka laga hadlayo military ahaan gaar ahaan ciidamada dhulka xoog badan buu ku leeyahay NATO Turkiga aan Turkiga inkastoo uusan hubka nuclear keysanin heshiis waxa jira 100 sano ah oo u diiday inuu hubka noocaas sameeyo hadda 100 sano uu ka dhamaaday hadda wuxuu Turkiga sameeystay waxa loo yaqaan nuclearka nabada ama wax soo korontada ayuu sameeystay oo hadda diyaarinteeda iyo wali inuu sii xoojiyo sii badiyo wada laakin wadanka kaliya ee muslima ee nuclear heesto waa wadanka Pakistan Pakistan marka ciladu u leeyahay waxay tahay isaga waa wadan asaga iyo masarba militarigoodu waa xoogan yihiin laakiin waxaa caawiyo oo kaalmeeyay ciidamadooda Mareykanka iyo reer galbeed taas waxay keenay awood kasta ay leeyihiin inay soo noqon wadamo xoog leh barnaamijka maanta qaybta inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa wixii barnaamijyada ku saabsan sheegashada Israa'iil iyo Hamas iyo wadahadalada meesha ay marayaan oo ilaa hadda laga dhaqaajin lahayn Netanyahu oo Hamas way soo gubsay Netanyahu ayaa wuxuu noqday usha hortaagin kadib markuu ku soo daray qodob ka caraysiyay Hamas iyo qoloyinkooda xajoodka u qaabilsan barnaamijka intaas aan ku soo gabagabeynayaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh